عاورة كدونتي أو خلبي أجبي واحد يسكتي فعندا كنتي يجا بالله الجم يلاك الجلني بس كي يجا بس كي نمساكين تا الأول البجن كنتي أن يو دخالة أي حتى وقت دام قصمي يانو أي بوي أنت يسكت على باشن يسكت على ليان الله هين وفخس بيسيني جبده بحال الله هين كنتي degriga qolal ay kala galgalaan iyo guriyo waaweyn sida riyo aan lahayn ee khasbaysa 10kii qofka caasimayne isku reeriyayne meel wada galaan kulli diwaan garanayna ilaah ka badbaadiyo mooyaane dhibaatadaas inta ay leekan doonto waxay dheeriyiin dhaqaale waxa weyn gobolka demareekan baba kalmo u baaday goolkaasi cid u kalmeeyneysa oo ilaahay kasoo ku kalmeeyneysana ma jirto iyaguna tala faraha kuma haystaan isma kalmeyn karaan waxa weey abaara ku dhacay duufaana ku dhacay wax wal kasta ku dhacay lacagta umadaha Soomaalidu ay ku gargaaraan ay farax ka furaan meel walba laga soo uuniyay sidee inuu naayba argeysa weydaa fuuida argeysa lagu cunay inuka iyaha tanna gobolada bariga sida maxaa ku dhaan baran iyo buuxoodle iyo kuwaasi Soomaaliye higan Soomaalida u soo gurmatay waxa weey inaga xataa agab yar xogaa iyadoo dad uu lacagta ku leeyraado waxba Soomaali meel ka soo gaaray wali ciidina ma gaarsiinin waxa weey kuntii aad baan wax wacay waa ka taasiyadeenaya dadka walaalahaya ee waliba sidaada loo sheegay saldoorkii ah waxaan aad uga taasiyadeenaya waa cudurka ugu xidgila dadka waa araga ee dad ku mujtamaa xikmadda iyo garaadka iyo waa aragnimada ku soo kordhinaya ee runtii oo soo wax u soo bartay ee cimriba maanta ku sameeyay ummada garaad iyo talo ku soo kordhiyeen kuwaasi horta ummadda ka dila waanan ka xumahay runtii uu gobolkeenni gaaro waxaan intaa la baryayay oo la islaayn bille kulaylku ka celi bille laakiin sida uu wadamadan kale horaha xur ugu hayo aad baan uga warwarayaa in iyagoon waxba haysan maanta in ay balaayadaasi ku habsato oo aan xataa iyaga aan dhaqankooda iyo noloshooduba aanay ku jirin inay xataa kala durdurkaan oo ay noloshoodii khasbaysa xataa inay isku urursanaadaan marka waxa weeye xamar waxa weeye ayaa dowladdii xamara iyadana meelaha kale u dirtay badan iyo dhulka gargaartay halkan lafteeda waxay ahayd diyaarad yar iyo wax loo saaraba ilaa Soomaaliya ay weli ka tirsan tahay ha ahaato Soomaaliland laakiin sharciyan ee waxa weeye weli inta laakiin ma raadsi wax kuma ilaan leeyda ummadani waxa u dowlada xamar waxa ay idinay qaado oo ay u geysho oo ay meerama geys ma ayna ka dhisigeyso oo ay had geys oo ognaa Soomaalidu qabaayil weey qabiil kasta wixii soo gaara kiisa ma dhaafayso hadda la soo sheegayna marka waxa weeye been ma taas waxa been hargeysada ku caayeenana ma waxa weeye qol kasta wixii gaara jilib kasta wixii gaara jilib kale uma gudbiyo waa dhaqanka Soomaaliyeed marka maadaama aynu ceebteena ognahay waxay ahayd in ceebteena sidi loo daweyn laa looga faa'iidaysto loo geeyo ma ayna geysa wax loo mariyo mana qaban in geysa wax loo mariyo waxa weeye COVID-19 dadka reer Boorama ama dadka reer Awdal la waxaan leeyahay war bal waxyaabaha adduunyadu ay leedahay asiisiga kala durdurka bal asiis socodka badan yar gaabiya waan ognahay inay noloshiidan khasbayso laakiin inaad idinka laftiinu aad soo jignaataan weyi waayo xanuunkani xanuun yar maaha waana xanuun dadka laynaya waana xanuun hadduu xumaado xataa dad badan iska dhigi kara wey waa hagaag professor waad mahadsan tahay iminkana waxaan u yeerayaa dr maxamed cusmaan diirane mudane waxaa hadlay shalay senator la yiraahdo senator ayuub ismaaciil oo ka mid ah senatarada laga soo doorto gobolka awdal kana tirsan dowladda federaalka soomaaliya waxa uu aad u dhaliilay agabkii iyo adduunyadii gobolka awdal loogu talagalay in magaalada hargeysa qaarna baqaaro lagu haysto qaarna halkaasi aysan dhaafin dhaliishaasi uu senatarka soo jeediyey
ma la qabtaa adiga maamulka Soomaaliland? Waan ku salaamayaa ruuxa aboon adiga iyo idaacadda TV-ga Aero TV iyo Professor Mageeye nabaan idin salaamay. Waan la qabaa arrinkaa soo jeedisay, balse intaanan arrinkaa u gelin waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo tacsi dadkii ehelkii iyo qaraabadii ku dhintay maalmihii u dambeeyey xanuunkan u dhintay. Dhammaantood baa tacsi baan u dirayaa iyo qoysaskoodii oo New York nahay rag badan oo muddo kale ay naga baxay oo magacyadooda hadda aanan halkan ka wada sheegi karaynin. Runtii waxaa lagu dambeeyey aan malaynayaa kolay isbadda xanuunka aan ugu dhiman Professor Tuha Abubakar Sheikh Cabdi oo isna shalay maahay tahaad lasoo sheegay oo u dambeeyey isagoo isagu xanuunka aan ugu dhimanaya si qafla mid la qafla una ahay. Isagana waxaa la haysaday iyo qoyskiisii iyo ummaddii Tuha reerkii ka timid ilaahay sabariyey iyo naka siiyo. Markaan tacsiro intaa ku dhaafo walaal waa runtaa waa la qabaa. Arrintaa uu ku sheekeeyey muxuu ahaa ama uu ka hadlay waa la qabaa sanatarkana waxaan runtii waa nin muddo kara. Waxaan u malaynayaa markii uu reysay waa arrimahan ka hadla maaha, waa ninka quraya ka hadla danaha reer awdal ee inta xamal joogta xildhibaanada ama senatora ahaadaan ama xildhibaanada golaha hoosaba ahaadaan, waa ninka quraya runtii ummaddan u hadla. Marka hadalkiisii waan dhegaystay, hadalkiisuna sax buu ku ahaa arrinka, waayo arrinta muxuu ahaa wixii mucaawine ee ka yimaada Muqdisho ee loo soo mariyo dowladda Hargeysa joogta waxba lama soo gaadhsiiyo gobolka awda iyo gobol iyo meel kale. Meelaha kalena waa lamid maaha awda, waligii waadkii maqlayay qur-aan maqlayay, waligiikii maqlayay muxuu ahaa Hargeysa xataa cusbitaalkeeda awdalna waa saas oo kale waxba ma soo gaadhsiiya. Marka arrinkaa u sheegay muxuu ahaa senatorku waa la qabaa, waana dhibaato lagu hayo dadka. Sidaa u sheegayna waxaan wanaagsanaan lahayd in wixii ummaddaasi muxuu ahaa loogu talagalay ee ama daawo ah ama muxuu ahaa dhaqaale kalaba ah in qaab kale loo soo gudbiyo oo qaabkii uu sheegayay ka duwan, waayo booramo kala diyaaradi ma iman karto oo meel la haysto har ma aha. Inka diyaaradu waxay laba diyaaradood baa tegay muxuu ahaa tegay Buurhoodle iyo Badhan, labada meelba waa xor weyn, waxay tegeen waa dhul xor ah oo calankii Soomaaliyeed ka taagan yahay. Laakiin lascaano iyo boorama ma iman karo, boorama way jiraan laakiin ma iman karto, dee waa la haystaa jabhad baa haysa. Marka maadaama aanay diyaarad iman karaynin toosna waxba loo soo gaadhsiin karaynin, qaabkii uu sheegayey muxuu ahaa senatorku in loo soo gaadhsiiyo wey oo ah in injineer loo soo mariyo, in loo soo mariyo ururada caalamiga sida huda iyo muxuu ahaa iyo diir way joogaan iyo muxuu ahaa injineer badan baa jooga, in halkaa dawooyinka iyo dhaqaalaha loo soo mariyo oo qaabkaa loo soo gaadhsiiyo ayuunbaa suuragal ah sidaa uu sheegay muxuu ahaa senator. Marka taasun baan sii xoojin lahaa, laakiin haddii dhaqaale lasoo mariyo iyo haddii dawo lasoo mariyo, intaasoo dhawaa timiday oo dayuurada yimiday waaweyn oo qadar baa ka mid ahay oo mudoy baa ka mid ahay oo turkigaa ka mid ahaa oo wax kastaa jimeed qulamaa ka dhexaysa oo dowladda dhexaa ka mid ahay, waxaa lowxii sida la sheegayo waxaa lagu xaraystay muxuu ahaa makhaasib baa lagu xaraystay, bakhaar baa lagu xay way iibinayaa. Wadlikii maqlayay magaalada Buurama nin dhalinyaraha oo hadlayo heerkoodii ilankii uu dhintay, qalabkii ay yidhaahdeen TTG ama muxuu ahaa qalabkii laysida muxuu ahaa qaban lahaa dadkan la aasayo ayay u tegeen 290 bay ka siiye warqadii oo cad buu hayay ilankaasu uu sheegayay inaa waa laga iibiyo. Marka waxa weye bakhaaraha lagu haystaa meelahaasaa lagu haystaa, hadday Buurama taalana bakhaar baa lagu haystaa waxaa loo iibiyaa nimanka dowladda ka tirsan, hadday Hargeysa taalana bakhaar bay taalaa oo waxaa loo iibiyaa nimanka muxuu ahaa. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo keenaysa mucaawino in dadka qaab kale mucaawinada loo soo gaarsiiyo sidaa uu sheegay telefoon. Wahagaag waxaan ku noqonayaa Professor Cabdisamad Nageeye. Professore, Senator Ayuub waxa uu ka hadlay arrimo badan oo runtii dad badan oo gobolka ama caalamka ku nool oo kasoo jeeda awdal aysan ogeyn. Arrimaha waxaa ka mid ahaa mashaariic joogto ah oo dowladda federaalka ay ugu deeqdo Soomaaliland. Mashaariicdaasi waxa uu sheegay inaysan waxba kasoo gaarin gobolka awdal. Waxaa jiray duufaanada sida duufaanta Sagar, dhaqaale fara badan oo meesha caalamka ka yimid oo 2.9 million ahaa iyo 1 million oo iyaduna sidoo kale dowladda federaalka ka yimid in magaalada Hargeysa aysan dhaafin. Arrimahaasi marka aad isu geyso
dadkuna yihiin dad tabaaleysan oo abaar ka soo doogsanaya ama ay ku dhacday duufaan ama xanuunka maanta adduunka haysta uu ku dhacay. Maxaa loo siyaasadeynayaa baad u malaynaysaa in ummaddan la samata bixiyo oo aysan sidaa ku lican? Ku soo dhawo Professore. Orde waxa weeye waxaba miihanaaba dhameeyey senator kuna waxa weeye ilaa kheyra siiye waxa weeye waaba ninka keliya hadla sida hadda aan warka ku ognahay waxaana weeye nin waxa malaha ku kaga duwan yahay kale waa malaha waa nin xamar ku kora oo malaha difeniskaasuu leeyahay oo waxa weeye koonfurtuu malaha ka yaqaanaa kuwa kale bay la tahay mid baanse idin sheegaya ayaan anigu sheegaya waxa weeye dee 30 sannadood waxaan lahayn ummad kasta ama gobol kasta waa inuu horta maamulkiisa iyo wixiisa iyo la xiriirka dibadda iyo waxaa inuu isagu gacanta ku haysta wey maanta runtaan isku sheegayna waan wada ognahay ninka hargeysa jooga sidaa iminka aan u sheegaynin dee ninka hargeysa jooga sallaxley ma gaadhsiinaya waxba eeg waa dhaqankii soomaalida caynkaa noqday mid baan markaa sheegaynaa waxa weeye micnihii gobol kasta haddaanu gobolka kale wax soo gaadhsiinay waa inaanu gobolka kale waxba u dalo fadhiisan international community hadday tahay iyo hadday soomaaliya tahayna gobol waa inay lagu xisaabtamaa gobolkaas si inaanan gobolka kale waxba loo marin gobolka maanta ugu nasiib daran ee go-doomay ee cidlada ku go-ay ku xidhani waa awdaluri sida aan sheegayna waxa weeye macaawineed kasta oo hadday lacag tahayna jeebka hargeysaad ma dhaafayso iyo nimanka maamulka meeshaasi maamulaya hadday qalab iyo alaab iyo raashin tahayna hargeysa ma dhaafayso waynu iska ognahay wax walbana bakhaar baa la geyn laguna xerayn lagana iibin waa la kaash garaysan waan horena waana soo aragnay marka waxa weeye sida inse waxa weeye ummadda halka la rabaa waxa weeye ummadda dibadda joogta ee awdal asalkeedu hore ka soo jeeda inay intan ka yar dareen badato weeye inay intan inay qayliso weeye in ay dadkooda maxaankuna u hadasho weeye in ay maxaanku dhahdaa iyada lafteedu haddii ay kaalmo bixin karto ay ummaddeeda kaalmayso weeye marka waxa weeye horta cid uma maqna ummaddan awdal waxaana weeye in oof waxeeda waxa weeye gobolka iyo dadkiisu waxa danto jawu inay ka shaqaystaan wey noloshoodana inay keligood badbaadiyaan wey ilaahayna maryaan wey laakiin ninka ku ag degani isaguba wax isma siinayo isma dilid dilid buu isku qaybinayaa midna midka kale waxma siinayo marka gobolku waxa weeye ilaahay unbuu leeyahay waa lagu ducaynaynaa waxaanse rabnaa falaxa gobolkaa ka soo jeedaa in ay runtii soo jeestaan oo ay ummaddooda u hadlaan waa hagaag su-aasha ugu dambeysay ee barnaamijkeena maanta aynu kaga hadlayno qayladhaanta kasoo yeeraysa gobolka awdal ee ku salaysan xanuunka COVID-19 ee adduunkii dhibta ba-an ku hayo mudane dhiirane ayaan kusoo dhaweynayaa gabagabadii su-aasha ugu dambeysa mudane waxaa jiro haldoor reer awdal ah oo ka tirsan maamulka somaliland madaxweyne ku-xigeenka ku-xigeenka baarlamaanka golo wasiiro xildhibaano wakiilo ayaa jira oo dharaar iyo habeenba maqlaya dhiilada gobolkii ka taagan oo hargeysa jooga oo aanan ka hadlaynin waxa meesha ka jira maxaad u malaynaysaa waxyaabaha ka indhasaabaya ama ay la ilduufsan yihiin ama ay wax hadli kari laayihiin inay tahay ku soo dhawo mudane waa sax waa su-aal wanaagsan aboone waxa weeye nimanka hargeysa joogaa markaad kusoo xooliso awood ma laha walaal nimankaasi meesha way iska joogaan nin walba mushahar yar buu ka qaataa ka wasiirka ahaa waxaa ka awood badan inay yaroo dhagaasimo guuroo muuse ilmaadyar yihiin waad ogto wax alla waxa wasiirka ah waxaa la daba dhigay nin walba waxaa la daba dhigay wasiir yaro maaha dhagaasimo guudo muuse ilmaadiriin baa la daba dhigay waa si tirada koobkaad maqlaysa maalintii dhawey ta wasiirkaa ugu awood roonaan sheeganaa wasiira inay yaroo agaasimo guuda ayaa daba joogo u ka amar qaataa marka halkaasay muxuu ha awoodi nimankaa dhigtay
بعول الخيون كانوا وابن سوق الحال كيس أول وحكوا ديران ما ينسدى سدى منك عاد اللوبي مركا كده مكان أو هرجيسة وجو مكان أما ما ملكان هرجيسة وجو مكان يدرس مترو هرجيسة شو قام مشاعر يربو قطعة مشاعر هاي يسأل لوجو كين بكت دالة واحد صعدة يوم واحد لقيت سنة يوم يوم مين لقوا شر يوم يوم مين وحكي صعدة من مأوجة بس هو حوي وما تقدر تنسو إنه هالجوجا غير عوضة إلا أي سلاسل كيف على لها وصير وحيد كلا إلا كوني سلاسل فالحالة والباء يجوك ترى أود لسينا النقطة ورك على النقطة وبرها النقطة أنت أروح على لها ورمشل ما هوها حتى إذا كمل حبنا نعم كان دول الجبرة فيها وهجيسة وحبيبي سوق قال ما ينفر مره هي الميسان هو عثمة هي الميسان هو هي الميسان هو حبر شاء هو في عن هي الميسان وهو اسم ما حبنا يا يطلعها لكن حتى هو قال إذا ما تبين كمان تويين ما له كتب كان بيلاي هو هجيسة سوق ما هيكون هو رمتشوها يكو هاد بيسك يوغا إيه ويوغي المانتا هل بأي كتيرا ويبي كيشان المقل يفايسا وحقرها يمو كيب ميكي بارلمان كتوغي باشا الله إرايا قبل كان صوغي سراكي وعشور تنينو حنابو قرها تاتس وحي قرار لمن كماشا عيسا وحي وانستان كلا يودر كي يمير الميشي كيوغاين عشور تولا حنا قوم حق خلحان من نكا فلاو هايستين عشور تولا حنا وهر جيسا بكتن هر جيسا يري مامو كهيسا مكان يمكن الله يصير عشود يسوي حولا يسمع الشيء يقول حبيبي حبيبي شو تسوي كلين ماي حبيبي شو تسوي كلين ماي ويعبسنا يان ويبقانا يان سيدا بعشان ولا حد ينسك ترفع ولا حنا مكان وحبيبي شو كلين ماي أنا مكان لكن حلو بهي هاي تمنع رأب لا لو أمي ولا بتجي رهتا كنت مكان كامل تمنع قاسي أنا كيس إلا كيس وكتيرة ما أبلي وكتيرة والله لو بلي وكتيرة برتمها بعشان حلفت بكتيرة إذا ماشين أنا يسويش عن كله، إذا ماشين يسويش بس أوروتي، وحوجاير أو شو هنلاقيهم كاتس تعيريستا، أو إذا ماشين كيوغا موسى يقبل كيسة عن نفسهم بيكوسوا، بس هو هندب تمشي بالمغير أو ده وان بقى بلغ يا بس صورة، إن الدنيا الدنيا دي ما سامالية مغير تعب على كم من الدنيا معلوم البولة، أبو ده السين هذا الدنيا سويدين، هو ده السين بس ده حال صورة رأسنا أنا أمريكا يو، ما أنت بس ده حلف في الوحيد دوري سر في الدنيا ما سامالية. الله عليه لو كان طيب طلع أنا وهذا من جبت دولة وان كلت ما وان كان طيب طلع وحلا الله ورنا ما هاي الأول رأوا ما وكيف كيف ما كان بس كان بدها سيد مالتي دوين باقي شعب هذا اللي كان بقول كم شهر ساعتي سيد الله كفو هاي إلا يلا بعدين من دنيارا وغير أو طلع وإن ما دين الحديث كسران هو حجر لا يا كان طيب طلع سيد سكر وقت طيب طلع في بدها إيش جبت دكتور سحر كان طيب طلع إلا دور يمشي من دام كان إني جبت بلاهم كان لازم بيكاري مايو إدوه البلدي بوكية سبب سبب هو الجوع ما بقى ما كسي دبيك كسي حماري زي إما كان هذا يبغى دبيين جوا ما كان هو حلو ما دنو صوت شيء تري يا أمم فأبرانو إيران ويسبو حلو من هرجيسة جوا لكن يبغى دعمه هو دعمه هو يا خي يبغى بيتا عبد الله بور وقت صار اللي يبغى عبد الله مان دوي يبغى بور من جوا وايل خي يبغى عبد الله هو حسن ما هتري دول دول دي ما ندورين سبب سبب دول اللي هو يسكب فديه ولو حيانا دولة صوب إسرائيل قال لقول عنه يقول ما أنفع عيان ورغم المجاري سن تقال أمه يلي سن يجي ما تسن كرتان كيف ما سما يسن كرتان يجب تسكت هذا الكيف سيدا مياه كتير يسكت صوتا بكا وحوي وحاولا يا أمدا ورنغ لاغي راس عدا يكاد تريد للدول يا أمدي الصومالية يوم بدي مدي لشكا قيب دلا ما قعيدو ما قعيدو تهالا حال كاد قيب دلا waa hagaag aan professor nagaye aan maxaad ku soo gunaanadeysaa dadka ka daawanaya Ayora TV dhalinyarada haweenka bulshada kala gudsan gobolka Awdal ku nool dal iyo dibadba waxaad ugu baaqaysaa maxay tahay ku soo dhawaa mudane wallahi waxa weey maxamed ismaan li jalaal dhimiye aan ka soo qor badan u dhigay waxa sawey ne horta وحول دو الى هي قدربا يا صوره غلط صدن سنادود انو هذا لي عد يو كبا هي وي نغه نمادن سيدي ان او لاين وار ميشن وها امدن وحي او باهنت اي مدح بنات سي اي جريتان كيل الى هي كسكم اي سكناتو مركا وها وي هلكي واي دي كار كاريين دالكاي مريسو waxaa waxaan la yaab kale aniga ku dhayday imkaan
layaabay waxay ahayd nin madaxa dhanee madaxda hargeysaadka ugu waaweyna oo ragga kule meesha la jooga dhulmahante iyo kuwo kaleba inagu markaa kuwa kale nahay oreaawdal waa kuwa kale aflagaaday dadka ayay nagu hayaan cashuurta dumarka iyagana way cunaan war waxa weeye cashuurta adigu kaaga hayso caasimadaada hayso dee waxa weeye anagu hadda noo dhistayna waxaan qabnaa intaasoo sannado waa cashuurta iyadana nooda talabicadada ta goraya cawlda ta xariiradda annaga taayada nooda halkii ilaahay kugu beerayna tag intaa wixii walaalnimon aan isku ag deganaano maamulka iyagana annaga nooda cashuurtaadana hayso taada cid annaga haba siini waxa uu bixiyo uu nimankaa ku haystaa waa $100 wey soo maadare waxa uu soo qaataana waxa weeye ilaa labicadda milyanu kasoo qaataa waa hargeysa soo gala war guryaha goore baa la cashuuraa waa cashuurta laga qaada hargeysa la geeya marka waxaan halkaa ka wadaa xataa ma garan karaan nimanka hargeysa maamulaya waayo dee maxaan ku dhahdaa ina bixi iyoina cali waraabe waa niman walaalo isku garaa runtaan idii sheegayaa iskuna mid a waana nimankii maalintii dhaweyd ishaystay uu ilaagay iyo hooyadii bucaayay iyo waa isku mid waa isku level waa isku garaad waxa weeye ka markaa awdal ay daba joogsanaysaa waa in calad waraabe iyo biixiyo la mid a marka waxaan halkaa ka wadaa waxa weeye reerkan wuxuu baahan yahay dadkiisa garaadka badan leh inay maamulaan oo ay kolba dhibaatada timaada ka saaraan dadka walaalahaya ina waxaan leahay ku leeday baalkaasi ilaahay naxariisii jannahayda siiyo kuwa dambena ilaahay waxaan uga baryayaa in cudurkan dabayshan dhaafiyo kana khafiifiyo dhaafiyana oo aanu dhib badan dadka masaakiinta ee aan cidnaba lahayn inaanu ka soo gaadin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kuwaasi waxay kala ahaayeen Professor Maxamed Cusmaan Dhiirane oo jooga dalka Canada, sidoo kale Professor Cabdisamed Nageeye oo jooga dalka Ingiriiska. Barnaamijka maanta aan idin soo tabinaynana waa barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayna qaylo dhaanta kasoo yeeraysa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn oo uu ku hayo xanuunka COVID-19. Akhyaarta, aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa. Aad baad mahadsantahay.